وهاك داوود روح مالنت بريا لا فيليا انو مغالدا مقدشو كفرمو شركه مامول غوبليديدا غوبلكا بنادر اي دولدا فدرالكا اي سوماليا شركان ايا اه ميد لوغو دمهستريو قودوبدي كاسو باهي شركي دو سومريف 3 او اينن كاسو قيب غليل مدحوينياشا جوبلان يا بوتلان هدابا وهاي استوديو اه دحاي 5 تي في نوغلو سوغان وزيركي هوري شقدا شقالها دليرهدا اي عيارها اي بوتلان عبد الرحمن شيخ احمد حبروا waxaan wax ka waydiin doonaa wasiirka waxa laga filan karo shirka la filayo inuu maalinta bariga ka furmo magaalada Muqdisho ku soo dhawaa wasiir bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin marka u horeysa waxaan rabaa inaan salaan soo jeediyo TV 5 TV iyo akhyaarta iyo dhalinyarada ka shaqeysa mar labaadna waxaan salaamayaa umada Soomaaliyeed oo halkaan naga daawanaysa inta kadib hadaan u soo laabto su'aasha aad weydiisay deesan la socotaanba bilihii u dambeeyay waxa lagu guda jiray in Soomaaliya waqtigii hay'adaha dawladda magaraysa federaalka uu gaba-gaba ku dhow yahay waxa marka dhusamareeb 1 iyo dhusamareeb 2 iyo dhusamareeb 3 ama samareeb magaci waa la qorxiyay intaas ba iyadoo la eegayo waxa la soconay sidii ay wax soo bedbedelayaan waxa leeyahay marka dhamaan maanta shirkan loo maday loo fadhiyo oo hadda la sugayo inuu sabtidaasi kama dambeysa oo furmo oo xamar la isugu yimi madaxda maamulka goboleedyada iyo madaxweynihii iyo madaxda dawladda federaalka waxaan is leeyahay wuxuu la socdaa ama daba socdaa in la soo gabagabeeyo hannaankii doorasho oo 2022 ee dalka Soomaaliya uu geli lahaa intaa waxa dheer oo aan la soconaa dhusamareeb 3 oo madaxda Jubaland iyo Puntland madaxlabada madaxweyne ay ka maqnaayeen inay madaxdi kale isugu timi oo madaxweynaha uu hoggaaminayay iyo saddex maamul goboleed iyo waliba gobolka Banaadir iyaguna waxay soo saareen oo ay keeneen aragtidooda maadaama marka hadda la isu yimi waxaan rajaynayaa marka inay ka soo bixi doonto in aragtiyihii la mideeyo feker ma garanaysaa ama doorasho qabsoomi karta waqtigeeda dhici karta ummadda Soomaalida u riyaaqdo duruufaha lagu jirana ka jawaabta inay ka soo bixi doonto qoladay maqnaydna Busamreeb 3 ka maqnaydna ay madaxdeena Jubaland iyo Puntland ay aragtidooda iyo fekerkooda ay la maqnaayeen ku biirin doonaan qoliyaha kaleetana wixii aragtiya oo iyagana ay ku kabi karaan lagu kabi doono sidaasna aan waxaan u rajaynayaa shirkuna inuu guul ka dhammaado doorashaduna ay waqtigeedii iyo sida ugu qurux badan ay u dhici karto ay u dhacdo ayaan isleeyahay waa laga fili karay shirka dhusamareeb 3 waxaa lagu gaamiyay nooca doorashada ay noqonayso markaas kamaysa soo qayb galay madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland marka iyagoo ku sababaynaya in markaas waddanka uu ka jirinba xukuumad haddana waxay ka qayb galayaan shirka magaalada Muqdisho iyadoo wali aan magacaabin xukuumad sidee u muuqataa in wali iyagoo wixii ay ka andacoonayeen ay meesha taagan tahay inay ka qayb galaan shirkaas ama uu furmo maalinta berri ah madaxda Jubaland iyo Puntland waxaan u malaynayaa inaanay ahay kulley dacabashay Griffiths ay ka qabeen sideen la wada socono ummadda Soomaalida waxay ogtay inaanay ka soo qayb gelin labadaas mas'uul inaanay shirka iimaan mana qabo inay intaa kaliya ahaydee kulley dee wax iyaga anagaan hadda halka aanan kaga falanqoon karin oo madaxdaasi wixii ay arintaas ay uga biya diiday dhusamareeb 3 dee waa wax iyaga la rabo inay iyaguna ummada u sheegaan meel badan way ka sheegeen qoladii joogteena oo meesha tagteena waa ku mahadsantahay iyaga laftigooda waxbay soo saareen nuxurka wuxuu yahay dhusamareeb marka 3 ka soo baxay oo xaqiiqdii aan isleeyahay waxay ahayd hal talaabo weyn horey loo qaaday ee tahay waxay ahayd labada shir oo ka horreeyay dhusamareeb 1 iyo dhusamareeb 3 dhusamareeb 2 waxa la isku hayay waxay ahayd mabaadi baa la isku hayay mabaadida doorashada asaasiga u noqonaya ayaa la isku hayay waxay ahayd dawladda federaalka oo leh doorasho ku dhacda doorashada dadweyne oo sidii xeerarka iyo shuruucda iyo dastuurka u qaba ayaa dhacaysa iyo xalima yaray oo markay baarlamaanka hortagtay warbixinta ay golaha shacabka ka dhigay ka jeedisay
kusoo bandhigtay laba farsamo oo doorashada ku dhici karto oo labadaba ka muuqatay in waqtigii loogu talagalay inay madaxda xilalkii doorashada ee madaxweynaha iyo madaxda kaleba ay dib uga dhacayso. Waxaa markaa moodaa in xalimayar arrinteedan meesha laga saaray, madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka aragtidoodii ahayd oo ahay in doorashada dadweyne ay dhacdo inay meesha ka baxday, halkii qolyaha kalena ay ku doodayeen inaanay doorasho dadweyne waqtigeeda ku dhici karin, duruufuhun aanay hadda saamaxayn suurtagelin karinna weliba waqtiga la haysto oo ma garanaysa. Inkastoo grievance kale ay xeerka doorashooyinka ay maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka qabeen, hase ahaatee nuxurku wuxuu yahay in laysla qaato in doorasho aan toos ahayn la galo, in the same time-na u dhow doorasho dadweynaha loo dhoweyn karo. Oo wixii labada kun iyo lix iyo tobankii doorashadii laba kun iyo lix iyo toban anu dad ka soo shaqeeyaan ahaa, aad iyo aad baan weliba Puntland anaga ah inta badan matalayay oo madaxweynuhu ii magacaabay inaan shirarkaasi toos uga qayb galo xilligaa. Waxaan isleeyahay markaas waxay ahayd nidaam cusub aan la aqoonin, iyadoo marka tii laga duulayo in ergadii la kordhiyo, suurtagal haddii tahay ergadii in laysku daro, tirada nambarka markasta oo la kordhiyana waxaan aaminsanahay inay yaraanayso corruptionka iyo doorashada labada kun iyo lix iyo tobankii xaqiiqdii oo corruption badni ka dhacay, lacaga aad u badan la isticmaalay. Oo aan isleeyahay doorashadan ceeb bay ku ahayd, dadka ka shaqeynayana ceeb bay ku ahayd, laakiin wax aan la aqoon maadaaba ay ahayd meesha ayay ka soo baxday. Dad baa million dollar ka baxday oo aan helin xitaa codadkii rekoordkoodiinta rekoord waay waa waxaan lahayo waay. Waxaan marka isleeyahay annaguna waaga kama aana eegayn doorashada xagga corruptionka oo ma ahayn waxa kana waxa nooceeda la yaqaano may ahayn. Marka waxaan leeyahay haddii tii hore wax laga barto oo ergada la kordhiyo, kordhinta ergadu laba shayba way keeni kartaa. Marka hore waxay keeni kartaa in corruptionkii mar walba uu yaraadana way keeni kartaa, waxayna keeni kartaa haddii laysku daro oo la badiyo in ay noqoto xildhibaankii in xildhibaan beel keliya soo doonatay uusan ahayn uu yahay xildhibaan ay soo doorteen mujtamac kala duwan oo shacabkii deegaanka ahaa ay soo doorteen, oo aakhirka ay noqon doonto inay sahasho doorashada dambena inuu xildhibaanku ka yimaado constituency uusan qabiil matelin, dadkii soo doortay oo dhan codka siiyey. Mararka qaar waxay maanaysaa qabiilkaagu mise codka ku siin karay. Marka inaad dadka dadweynaha oo deegaanka degan oo kursigaas iyagu ka dhacayo inay dadka soo doortaan waana nidaamka dimuqraadiga oo aan rabno Soomaaliya inay insha allah mustaqbalka gaadho, qofkana uu cid uu matelayo accountable hadha u noqdo oo u xisaab celiyo. Waad mahadsantahay wasiir. Ma la oran karaa shirkii dhuusamareeb saddex wixii ka soo baxay, heshiisyadii ka soo baxay kan Muqdisho Barritoola ka dhacaya wuxuu noqon doonaa mid ka duwan? Horta marka hore shirka guul baan u rajaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa ilaahay idinka shacabka Soomaalida ka filayaa in madaxdana aan ka codsanaynaa in laysuna tanaasulo dalkaanna dal meel fog ka yimi weeye, dhibaatooyin badan ay ku xeeran yihiin, doorashaduna waxay keenaysaa rajo. Markasta oo doorasho timaada raja imaanaysa, rajada isbeddel baa la filayaa. Isbeddelkaasna ma aha keliya in madaxda keliya la bedelay, waa in sistamka iyo nidaamka dhiig cusub keeno oo teermka iyo waqtiga madaxda la siinaya ay keento energy cusub inay geliso oo tallaabooyin hore loo qaado. Waana xaqiiq oo dowladuhu ilaa iyo carta maalinba maalinta ka dambeysa dowladda ay ka dambeyso waxbay soo kordhinaysa. Horta filitaanka la filaya waa taa, madaxdana saasaan leeyahay. Su-aasha marka haddaan u soo laabto, dhuusamareeb sidaan hore u sheegay doorashada waxay isugu jirtay mid farsamo iyo mid mabda. Hadda waxaa meesha ka baxday tii mabda ahayd, oo mabda'u wuxuu ahaa oo principaliska laysku hayay ahay doorasho dadweynaha la aado iyo doorasho dadban la aado. Waxaa muuqata marka in doorasho dadban la aado. Horta principally full stop waxay ka baxday mabaadi'dii ahay doorashada oo laysku hayay ee madaxda isku haysa meesha waxa ka baxay aniga aragtideyda weeye. Waxaa marka hadda meesha yaalla waxay tahay waa arrinta farsamada. Inta kaleeto dhan anu waxaan u arkaa farsamo, ergada la isku darayo, ma garanaysaa sida loo qabanayo, xisbiyada lagu gelayo inaan lagu gelin, dhammaan waxyaalahaas oo kale waxaan u arkaa inay farsamo yihiin. Marka mabaadi'di waa laysla qaatay, laakiin waxaan isleeyahay wixii farsamo ah oo arrimaha farsamada doorashada khuseeya iyo tacticska iyo techniqueska la isticmaalayo waa suurtagal in wax laga bedelo. Madaxdii maqnaydna ay taladooda ku soo biiriso, madaxdan hadda timina wixii macquula inay la soo dhoweeyaan inay suurtagal tahay.
هذا وما سنتي وزير وكيوم هذا علينا وقتي خيمة بغنا نسيسي هذه أبا وما سنتين مرة هذه مرصد عنه إني ما هذا